waa barta aan ku leenahay youtubka ee nuxurka wararka xasan sheekh maxamuud waxaa uu la dhoolo caddaynayaa guushii uu gaadray ee dhanka baarlamaanka kaga timi farmaajo iyo kooxdiisii ciil iyo cawliyow ayay la jiifayaan hoteellada dibadda waxaan kuu soo gudbinayaa yaasiin ferey xubno kale oo dhowr ah uu ka mid yahay sanatar abwaanqorane dayax diini iyo faarax oo intuuba ahaa gacmaha maxamed cabdulaahi farmaajo waxa ay uxuub siibteen dhanka filla soomaaliya xog xasaasi ah oo arrimahan daaranayaan barnaamijhkan kuugu soo gudbinayaan waxaa kale oo arrintan qayb ka noqonaya tani maxay uga dhigan tahay sheekh shariif sheekh axmed waxaan kuu soo gudbinayaa xog arrinkan la xiriirta soo dhowaada qodobadaas ayaan isdul istaagi doonnaa aynu faafaahin doonnaa haddii eebba uu raalli ka noqdo balse daawade waxaan si sharaf iyo karaamaleh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibbada nagu xidhan laygtuna mar walba muuqaalkaynan ayay muhiim u tahay aynu ku bilownee madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlay tallaabadii ay qaadeen xildhibaanda labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk ee soomaaliya oo maanta meel mariyey ama ansixiyey cutubka kowaad ilaa iyo afaraad ee dastuurka dalka kaas oo hadda hore looga sii dhaqaaqayo xasan ayaa shaaca ka qaaday in maanta ay tahay maalin taariikhi ah oo baal dahab ah ka geli doonto hanaanka dawlad dhiska dalka ee muddada dheer soo socday sidoo kale waxaa uu bogaadiyey guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee ansixinta iyo qabyatirka cutubka afaraad ee dastuurka federaalk soomaaliya oo ay ka soo shaqeeyeen labadii guddi ee dibweegista dastuurka dalka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud oo qoraalkan soo saaray ayaa la dareensan karaa sida uu ugu faraxsan yahay meelmarinta arrinkan madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in dastuurku uu ku salaysan yahay shareecada islaamka iyo dhaqanka suuban ee soomaaliyeed loona baahan yahay in la dhammaystiro waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay isla markaana uu sheegay in arintan ay tahay mid markaasi loo baahan yahay in dadka soomaaliyeed ay dhexda u xirtaan dhinaca kale waxa uu baaq u daray baarlamanka sooma isaga oo hadalkiisa sii watana waxaa uu yiri waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada labada aqal in ay sii ambaqaadaan turxaanbixinta toosinta iyo dhammaystirka cutubyada dhiman ee dastuurka ansixinta waxkabeddelka dastuurka oay si aqlabiyad leh maalinta ku meel mariyaan xildhibaanada ayaa kusoo-aadaya xilli ay diidan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale maamulka puntland oo uu majaraha u hayo siciid cabdulaahi deni nayaa waxa uu si aada u diidan yahay qorshayaasha dowladda federaalk ee soomaaliya waxa ayna isqoomeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud tan iyo markii la magacaabay raiis wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane xamse cabdibarre madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa qorshaha koowaad waxa uu yahay in la dhammaystiro arrinta dastuurka waxaa sidoo kale barbar socdo dagaalka tooska ah ee ka dhanka ah kooxaha khawaariijta al-shabaab oo looga xureeyay dhul baaxad leh oo ay xukumayeen shan iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay mucaaradku arrimahan waxay u arkaan kuwo markaasi qaldan iyaga oo in muddo ah ka daba jiitamaya arinta dastuurka balse gacantooda ayay ka baxday iyaga oo markaasi cudud walbo ay lahaayeen isugu geeyay geesta kale maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sidoo kale xubnihiisii saaxiibada la ahaa ee villa soomaaliya ay mar wada joogeen haatan xaalkoodu waxa uu yahay mid markaasi bariga dhexe ah waxaana arintan ay muujinaysaa in markaasi uu wadajirkii xisbigii nabad iyo nolol uu burburay tanna maxamed cabdulaahi farmaajo waxay u tahay cashir kale oo lama ilaabaan ah aliyare caali oo mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka banaadir haatana si aada u naqdiya mucaaradka iyo muxaafidka ayaa bartiisa facebuoka ku qoray doorashadii laba kun lix iyo toban waxa uu xasan sheekh maxamuud soo xushay labo boqol siddeed iyo toban xildhibaan oo labada aqal ah farmaajo waxaa labo kun laba iyo toban loo soo xulay laba boqol toddobaatan iyo sagaal xildhibaan labada aqal xasan sheekh maxamuud wuxuu qarash gareeyey أفر إيه 8 مليون أو دولار فرماجو وحا أقرش قريه سقال إيه مليون أو دولار حسن شيخ محمود أفر إيه كيسي مليون وريقة كوباد وحا أقوه إلى سيداتني سيدات. سديد أوت فرماجو سقال كي إيه مليون وحا أوريق كوباد هاي سيداتني سد شيخ محمود إيه دور oo ay shan sannadood u dhaxaysay waxa uu haystay ugu yaraan konton xildhibaan oo fagaarayaasha la taagan difaaciisa iyo qadiyaddooda waxaana ka mid ah odawaa sacdiya saabir farax cabdiqaadir maahir cali balcad firimbi fartaag fiqi benebene iftinbasto iyo kuwo la mid ah waxayna ku difaaceen hadal hoo hub iyo hoggaan intaba dabcan waxa uu caliyare maahir u la jeedaamahad maxamed salaad agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee haatan farmaajo maanta ma helin hal xildhibaan oo afkaartiisa diidmada dastuurka ka dhex difaacay baarlamaanka xasan isaga ayaa xildhibaanada soo saartay ula macaamilay si shaqsi a farmaajo xildhibaanadii isagu aqoon umalahayn ee waa loo soo xulay xiriirna la malahan intooda badan waxaana lagu qanciyay in wakiil looga noqdo oo ay yihiin dad la isku hubo waxayna u qaybsameyn laba qaybood qaybta koowaad uu hogaaminayay saaxiibkay kulaneh oo ay shirkad qaadka soomaaliya si maalilaha u geysa aysha maamoodkao dalka kenya ka keentay lana sanceeyey guryana la dejiyey oo lagu qanciyey qadiyadiina difaaca qaacdiedana qaata uu ka mid ahaa sanatarkii gabadhiisu ay qaar ka mida odayaasha xisbigu ka tirsani ay la macaamili jireen ee abwaanka qaaliga ahaa taliyii hore ee nisa yaasiin farey dayax faarax diini iyo rag kaleba waxaa iyagu u codeeyeen damjadiid xasan xildhibaanadii uu soo saaray waxa uu ka dhaxlay in ay kursiga kusoo celiyaan mar kale farmaajo xildhibaanadii loo soo saaray oo looga qaatay sagaal iyo tobanka milyan ee doolar waxqabadka ugu weyn ee laga dhexlay waxa uu noqday murjaan ayaa maalin cag biyaha ah tuuray hadda ogow gacantii uu maalinka murjaan biyaha ku tuuray ayuu saakaena uga codeeyay siyaasaddii uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud watim caliyare cali gudoomiyihii hore ee dhanka amniga esisada gobolka banaadir ayaa sidaas leh ugu dambeyna sheekh shariif sheekh axmed oo si aada u diidan qorshaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in arinkan dastuurka aanu meel marin balse waa uu ku hungubay daawade halkan waa barta aan ku leenahay youtube-ka ee nuxurka wararka haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ammaano all